waxaan markii ugu horeysa sidii culimadu ay khayr allah siiyay ay uga hadleen, aan ku biiranayaa codkayga hambalyo weyn oo aan u soo jeedinayno iyo duco walaalaheen guddoonka aqalka golaha shacabka, guddoonka golaha shacabka soomaaliyeed, guddoomiye maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeen cabdiweli sheekh mudoy. Runtii waxay qaateen mowqifkii taariikhiga ahaa ee lagu yaqiinay ee wadaniga ahaa, islaamiga ahaa, iimaaniga ahaa, ee ay ummaddaas shalay kitaabka ku mareen ay shalay ka dhabeeyeen inay ilaaliyaan. Hadalka aada u xambaarsanaa qiirada iyo geesinimada iyo wacyigelinta iimaaniga ah oo ay soo jeediyeen labada guddoomiye, runtii ummadda Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed meel kasta joogto aada bay ugu diirsatay, waxayna ka turjumaysay dhaartii ay dhaarteen markay xildhibaanimada qaateen oo yidhaheen waxaan Ilaahay ugu dhaarnay magaciisa inaan ilaalino danta, dalka, dadka iyo diinta. Maxaa yeelay saddexdaas oo la ilaaliyo oo weliba diinta ugu sii weyn tahay, ilaa dal iyo dad jiri maayaan haddaan diinta la ilaalinin, ayay shalay si dhaba uga turjumeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaleeto aada u muhiima in hoosta laga xariiqo Soomaaliya burburka waxaa u sababa meeshay maanta taallo inay taallo waa diinta oon ka leexan annagu. Diinta waxaan uga leexanay lixdameeyadii laga soo bilaabay ilaa maanta. Waxaan ka tagnay inaan shareecadeenna ku dhaqanno, waxaan ka tagnay akhlaaqdeenna wanaagsan ee suuban ee Soomaalida lagu yaqaano islaamka uu la yimid inaan ilaalino, waxaan ka tagnay xataa inaan annagu iswalaalaysano, isjeclaano, qaraabogeysa noqono. Dagaalada iyo colaadaha waxa noogu sababa sida Ilaahay qur-aanka noogu sheegay, faal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fil ardi watuqadicuu arxaamakum. Waxaa weeye marka dhulka waxaan ku fasaadinay oo dhiigga isaga daadinay oo u burburnay, waxaa weeyaan inaan Ilaahay ka jeesanay. Marka sida guddoonka uu soo jeediyey oo ay ku celceliyeen qaanuunkan magac xun leh oo sida culimmadu ay sheegtay qaanuunka jinsiga ay ku magacaabayaan erey bixintiisa af Soomaaligana xataa afka laga dhowranayo laga sheegi karinba foolxumadiisa oo dabada saddex sano lagu hayo. Aniga qofkii ugu horreeyay oo kasoo dhaca ayaan ahay xukuumadda ra-iisul wasaarihii hore ayaa 2018 bilowgeeda ayaa intii loo soo gudbiyo gabadha wasiiradda soo gudbiyay siba aniga la keenay sheekh Bashiir iyo Shunuur iyo culimmadan u gudbiyey 7 jir san ka yeelanay. Waxaan ka qornay fasaadka ka buuxay aan soo gudbinay. Markaasuu golihii wasiirada maray iyadoo maaragtay sidiisii ku soo maray. Haddana markii dib haddana loo saxay ayay haddana qoladii weli daba socdaan inay isagoo fasaadkiisii wato oo sidiisii hore ah oo wasiiradda ay kusoo gudbisay in golaha la marsiiyey ay u dagaalamayaan. Marka wax shaqaynaya ma ah. Guddoonkuna mowqif sax uu ka qaatay, culimmada iyo ummadda Soomaaliyeedna boqolkiiba boqol ay ku raacsan yihiin. Waxa weeye marka walaalayaal yaan wax laga raadinin in wax Ilaahay ka caroonayo oo gabdhaheenna iyo wiilasheenna akhlaaq xumo u keenayo oo dalku ku burburayo in dalkan qaanuun looga dhigo, dhaartiinana ha burburino. Xildhibaanada waxaas daba socdaan Ilaahay ka baqaano. Midda labaad, gabadhaas iyaduna tiri shardi ma aha in qofka xilka loo dhiibayo muslim uu yahay ka dooday si uu yacni maarata waqaaxale weliba xishood darro ah baarlamaanka hortiisa uga hadashayna. Ilaahay ka baqdana tooba keento. Waa kitaabkii ku dhaartay bay burinaysa iyada lafteedu. Qofka muslimka in lagu geysinimo gelay diintiisa inuu ka bax ma aha. Waxay ka baxeen diinta inay dadku ka baxaan oo xuquuqdooda wadaniga ay helayaan iyagoo murtadiin oo diin la'aan ah oo islaamka caaya oo islaam ka baxay ayay dadka ugu yeeraysaa. Waxaasna wax shaqaynaya ma aha. Marka waxa waaye shuruudda dastuurka ku qoran tahay wax kasta oo diinta islaamka horumaan inay imburayaan. Qof kastoo Soomaaliya xil inuu ka qabta rabo fur madaxweyne ilaa kan uga hooseeyana waa inuu ahaado qof dhaqanka iyo diinta ummaddan haysto muslim ah. Hadduu yahay qof diin kale tafaafinayo dalka inuu dadka diinta ka fasaadiya raba oo gaaloobo diintiisa ka ridoobana meesha uu ku ridoobo ku gaaloobo hayska aado. Laakiin dalkan diintiisa in la fasaadiyo ma rabno, la aqbali doono insha allah. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaa walmursaliin nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'idda maanta la qabanayno wuxuu ku saabsan yahay mawaadiic muhiim ah oo danaha caamka khuseeya. Mawduuca koowaad waxaa weeye mawduuca ku saabsan shalay wixii ka dhacay baarlamaanka oo ku saabsanaa qaanuunka lagu magacaabo qaanuunka galmada ama jinsiga lagu magacaabo. Marka annaga culimmadii ah waxaan ku cadaynaynaa meeshaan inaan taageersannahay oo aan bogaadinayno mowqifka ragannimada leh oo islaamnimada leh oo guddoonka baarlamaanku istaageen oo ku saabsan in la hor istaago mawaadiicda aan macnaha lahayn oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee diintooda iyo dhaqankooda ku ah halista inay diideen, ayagoo waardiyeynaya
aqiidada iyo diinta dhaqanka fiican ayagoo maartay aan xilkooda gudanaya marka waa bogaadinayna jazaahum Allah khayran ma leenahay wixii loo magacaabay ama loo xilsaaray ay guteen dhamaan ummada Soomaaliyeedna inay ku taageeraan baarlamaantan kala waxa weey waxaan kala runta soo jeedinayna in xubnaha baarlamaanka dhamaantood saas kala ay noqdaan waxaan kala meeshan ka cadeynayna in aan diidanahay ama la yaabanahay mowqifka ee aan xildhibaanadu ay ku hadashay oo ay tilmaamaysay in shardiga islaamnimada aan laga tiro ee qaanuunka asaga ah oo ku saabsanaa hay'addan filaya agaasimaha shuruuda agaasimaha hay'adda socdaalka in ay hadban filaya oo shardiga islaamnimada in laga saaro soo jeedisay oo aamoodid in uu adeegayso ama ay difaaceyso dad Soomaali oo gaaloobay oo ay u raadinayso meel ka soo gali lahaayeen ummada Soomaaliyeed marka waxa leenahay midaasi wax banaan ma aha gabadha dadkii soo doortay waxay u soo doorteen inay danahooda iyo danta islaamka ay maaragtay umatasho in marka magaci ummada loogu qareemo oo lagu difaaco dad ummada ka baxay oo diinteeda ka baxay oo ummada khilaafay runtii shay munaasaba ma aha marka waxa leenahay dhamaantiin iyo dhamaanteenba waxaan nolol xilsaar aan gudano dalka iyo diintana aan waardiyeyno aan iska jirno inaan u noqono kuwa adeega adagu Ilaahay iyo adagu ummadeena iyo adagu diinteena wasalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh mowduuca hambalyada ahaa oo hadda Sheekh Bashiir uu ka hadlay oo ahaa mowqifka islaamnimada ah oo ka tarjumaya caqiidada shacabka Soomaaliyeed ay qaateen gudoonka baarlamaanka shalayto waan ugu hambalyeynayna waxaan leenahay waxaad gudateen waajibkii Ilaahayna idinku lahaa ummadiinuna ay idinku lahayd oo ahaa inaad ilaalisaan maslaxadooda iyo caqiidadooda wax la ilaaliyo waxa ugu weyn ummada diinteeda iyo dhaqankeeda islaamka ku qotoma ayaa ugu weyn marka hambalyo diinta waxaad ilaalisaan ummada caqiidadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii baad ilaalisaan waan idinku hambalyeynaynaa waxaan rabaa inaan kaloon sheego waxaan cidda waxa cidda dabada ka wada iyo meeshu ka socdo waan naqaanaa guud ahaan dadkan beesha caalamka lagu sheego ama gaalada ah ayaa dabada ka wada Soomaali waxaa dhibaya in la yiraahdo Soomaali boqolkiiba boqol waa muslim waxay rabaan annagoo taagtaagan inay dhaqankanagii iyo diintanadii ay bedelaan wax badan oo hadda ay iska dhigdhigayaan cad insaaniyad iyo xuquuqul insaan iyo intay ka dhacday iyo dumarka koonto ha loo sameeyay iyo gabgabtaas oo dhan maalinba waxba sameyn doonaan waxaan leenahay niman yahow isku diin ma nihin isku caqiida ma nihin isku dhaqan ma nihin wadamadii naceebta ka jirta waad ogtihiin nadaaya annagu dad muslimaan nahay caqiidadanada annaga u madax bannaan baarlamaankana waxaan u sheegaynaa inta khaldan ummadda Soomaali caqiidadeedu waa lama taabtaan iska ilaaliya gabadha tidhi muslim yaa la shardinin waxaan leenahay walaalaa Ilaahay u toobadkeen waa gef bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed waxaa kale u baahan iyadana in la taabto wasaaraddan dumarka iyo xuquuqul insaanka oo qaanuunkan genderka ah oo xalay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenku markay akhrinayeen yaqyaqsiga ahaa ee xataa in la akhriyo wax laga xishooda ay ahayd wasaaradda dabada ka wada min muddo ana waday oo ogahay si shaqsi aan u ogahay waxaan leeyahay walaalay joogso waddankani waddankaad mooday ma aha hadday jiraan kuwa ku soo diray waa la iga diiday dhe mushkilo ma laha ma soconaysa taas marka baarlamaanka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war dadkan ummadan xilka aad u dhiibaysaan intaydaan u dhiibin ka fiirsada oo qof garasho leh oo aqoon diimeed oo garanaya waxa ummadan waxa socon kara iyo waxaan socon karin madaxnimada noogu dhiiba ee waxaan uun isaga dhiibaysaan naga daaya dadkan aan la garanayn naga daaya waad mahadsantahay.